annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Tenda dambe Soomaali layskuma dooranayo dadkii. Ra'iisul Wasaare Hamze oo si weyn u adkeeyay amaanka xafiiskiisa xilli uu soo saaray go'aanno culus oo la xiriira mucaaradka iyo siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya. Mucaaradka oo Cabdixaan Shakuur ugu horeeyay oo jawaab culus ka bixiyay hadallo kulul oo ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Hamze, wararkii ugu dambeeyay khilaafkii dagaalka culus ee ka dhex qaraxay taliska suluubtii wasaaradda cadaaladda ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Ayna ku horeynay amaanka xafiiska Ra'iisul Wasaare Hamze ayaa si weyn u adkeeyay kadib markii ay soo baxeen sagalnimada weeraro lagu qaado xafiiska Ra'iisul Wasaaraha. Xogaha soo saankeelin dhanka Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in Hamze Cabdi Barre amnigii si weyn loo adkeeyay xafiiskiisa la geeyay ciidamo ka tira badan kuwii hore u joogay. Tani ayaa ku soo aaday xilli khilaafka damuljid dhexeeda uu sii baahay, isla markaana Hamze uu noqday budo gaar u tuman kana goostay qaybta kale damuljidid ee xafiiska madaxweynaha ka socota. Waxaana hadda subaxaya warar tilmaamaya in safka mucaaradka ay ku soo biireen dadka sida weyn Hamze Cabdi Barre inuu sii joogo xafiiska. Taasi waxay keentay in ciidamo badan la geeyo xafiiska Ra'iisul Wasaare Hamze si ammaanka Ra'iisul Wasaaraha loo xaqiijiyo. Xitaa waxaa la soo sheegayaa in ciidamo ku beela Hamze ay joogaan xafiiskiisa, taasoo ku muujinaysa heerka khilaafka ka taagan Villa Soomaaliya inuu sii xoogeysanayo, islamarkaana Hamze Cabdi Barre u muuqdo mid si gaar ah danihiisa u eeganaya, iskana ilaalinaya wax walba oo saameyn ku yeelan kara amnigiisa. Waxaana hadda si weyn loo adkeeyay baaritaanada dadka gelaya xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, haddii ahaan lahaayeen mas-uuliyiin dowladeed iyo haddii ahaan lahaayeen siyaasiyiinta sida gaarka ula kulmaya Masar Hamze Cabdi Barre. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Hamze Cabdi Barre ayaa maanta weerar culus ku qaaday mucaaradka Soomaaliya isagoo soo saaray hadallo culus oo la xiriira xaaladda siyaasadda ee dalka iyo nidaamka doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Hamze Cabdi Barre oo ka qayb galay daafur geedi socodka hirgelinta hannaanka dhawaysiinta qaran oo ay soo agaasatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay go'aanno culus oo la xiriira doorashada soo aadan ee dalka iyo qaabka ay noqon doonto. Hamze ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda qaran ay ka go'an tahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho qofii cod ah oo dadweynuhu ay ku soo doortaan hoggaankooda. Sidoo kale, wuxuu intaasi ku daray in aysan aqbali doonin in mar kale dib loogu laabto tendada Abisioni oo lagu qabtay doorashooyinkii hore uga dhacay dalka Soomaaliya. Waxa uu yiri, annaga ma qiranayno, beenna kama sheegayno, way noo caddahay, waana ku shaqaynaynaa mar kale in aanan ku laaban doonin doorashada tendada qofkii raba in aanu ku sii soconno ogaado waagii dhaweyd halisi aan galnay. Mas-uuliyadda na saaran ayaa na faraysa inaan ku laaban wixii la soo maray, ayuu qudidiisa ku yiri Masar Hamze Cabdi Barre. Waxa kale oo uu tilmaamay in xukuumaddiisa ay mudnaanta siinayso hirgelinta dhabooshisiin qaran oo loo dhan yahay, taasoo horseeda in shacabka Soomaaliyeed ay ka daboobaan haarihii iyo dhibaatooyinkii soo kala gaaray waqtiyadii adkaa ee dalku soo maray. Ra'iisul Wasaaraha ayaa intaasi ku sii daray in bulshada Soomaaliyeed ay dhaqan soo jireen u leedahay nabadda iyo xakamaynta colaadaha sokeeye, iyadoo ay hormuud u yihiin culimada nabadoonnada dhaqanka iyo haldoorka bulshada. Hadalkan Hamze ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan xiisad siyaasadeed oo weyn ka taagan tahay dalka, taasoo ka dhalatay wax ka bedelka dastuurka dalka oo ay ka hor yimaadeen xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Hamze Cabdi Barre ayaa u goodiyay mucaaradka Soomaaliya isagoo si cad u sheegay inuusan ka laaban doonin qorshihii dastuurka dhawaan la meelmariyay dhigayay in dalkan 2020 ka dhaca doorasho qof iyo cod ah, taasoo inta badan ay jidan yihiin mucaaradka Soomaaliya una arkaa inay tahay qorshe qariban oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo sidii mar kale kursiga Villa Soomaaliya ugu soo laaban lahaa. Marka la falanqeeyo hadalka Hamze Cabdi Barre, wuxuu muuqdaa inuu yahay mid uu si weyn ugu doonayo inuu dhabaha ugu xaaro gogol uu ku doonayo in uu isugu keeno ummadda Soomaaliyeed iyo qorshe uu ka damacsan yahay hirgelinta dastuurkii lagu muransanaa ee dhigaya in dalkan uu yeesho Ra'iisul Wasaare xilliga soo iri kara madaxweynaha saddex xisbi siyaasadeed iyo nidaam doorasho qof iyo cod ah, kaasoo aan loogeyn sida ay u dhici doonto maadaama dalka kalbar ay san argixisada kalabarna ay ka jiraan nidaam siyaasadeed oo aan isku raacsanayn heshiis aan lagu ahayn Puntland, oo iyadoo geed fadhi u ah maamulada dalkan Soomaaliya banaanka ay kiisaagantahay siyaasadda dowladda Xasheeq uu hoggaamiyo. Waxaana tani muujinaysaa heerka khilaafaadka dalkan Soomaaliya iyo siyaasiyiinta inuu hadda aad u sii xoogeysanayo. Marka hadda la fiiriyo
sida loo muujinayo xasarada siyaasadeed iyo sidoo kale waxyaabaha taaganba waa saamo dhammaan muujinaya dhiilo iyo sidoo kale culaad raagta in dalka Soomaaliya ka sii dhamaan doonin isla markaana ugu qasbanaan doona Xamse Cabdi Barre in uu dhulka dhigo siyaasada isagii madaxweynihiisa ay isku fahmeen si loo helo dib u heshiisiin siyaasadeed oo loo gudbi karo hadalkaas ma ku soo baxay masar Xamse Cabdi Barre waxa uu soo jawaabay Cabdixanaab Shukuur Warsame oo isagu si cad u sheegay in hadalka Xamse uu muujinayo in ficil aan loo baahnayn ay qaadayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha taasoo loo fasiran karo in dalka marxalad hawantilan siyaasadeed ah lugaha uu la sii gelayo Cabdixanaab Shukuur Warsame ayaa qoraalka uu soo saaray wuxuu ku sheegay in ay qaadeen Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynihiisa waddo Soomaaliya u xari karta in qulqulatooyin siyaasadeed ay dhig badan ku daato wuxuuna dalbaday taa bedelkeeda in la helo heshiis siyaasadeed isla markaana laga fiirsado wax walba lagu hadlayo maadaama ereyada qaarkood ay xanafta leh ay abuuri karaan colaad sokeeyo aan dhamaad lahayn Cabdixanaab Shukuur Warsame ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ugu afka dheer ee sida weyn uga soo horjeeda hannaanka siyaasadeed ee dowladda iyo qaabka wax loo wado wuxuu dhowr jeer oo kala duwan si cad u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay qow dareynayaan siyaasad dhan gaar ah u socota oo iyagu dareenaysa balse dadka Soomaaliyeed u dareenaynin ugu dambeyntiina khilaaf culus ayaa ka dhex qaraxay taliska ciidanka sida Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda Soomaaliya taasoo ku qotanta shir lagu qabtay magaalada Muqdisho oo taliskaas lugta uu si weyn uga soo horjeestay taliyaha ciidanka sida Soomaaliyeed General Cabdiraxmaan Aadan taliye shub ayaa sheegay in bahdil weyn lagu sameeyay kadib markii Muqdisho lagu qabtay shir looga hadlayay arrimaha asluubta dhismaheeda iyo arrimaha dhismaha xabsiyo hor leh oo dalka Soomaaliya laga hirgeliyo waxa uu sheegay in shirkaas aysan jirin cid ka socota asluubta oo ka qayb gashay ama kuma dashay wuxuuna sheegay in wax walba qosay xabsiyada iyo asluubta ay qasab tahay in taliska ay goobjoog ka noqdaan wasaaradda cadaaladda iyo weerar ku qaaday isagoo sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin la mahdin doonin kuwaasoo dhabaha u xari doonta in xabsiyada ay ka xirtaan oo aan la basixi doonin inay soo galaan irdaha xabiisada iyo sidoo kale xabsiyada ay maamulaan taliska asluubta Soomaaliyeed Jarnaal taliye shub ayaa isagu qirtay in xirir xumo weyn ka dhacay sigii wasaaradda isla markaana dhowr jeer kala duwanaysay qabteen taliyaha ciidanka sida Soomaaliya Jarnaal shub ayaa uga digay wasaaradda cadaaladda Soomaaliya waxa uu ku sheegay falalkeeda in ay doonayso in lagu buriyo ciidamada sida Soomaaliyeed layskana horkeeno nidaamka dawliga ah Jarnaal shub ayaa sheegay in warkiisa gaaban yahay oo hordhac uu yahay loona baahan yahay in aan lagu kalifin inuu wax badan sheego wuxuu sheegay in shirka saddexda maalin ka socday Muqdisho ee looga hadlayo arrimaha ciidanka asluubta uusan sharci ahayn oo aysan dhammaan taliska waxba kala socon taasoo uu sheegay inay tahay mid dhibaato weyn ku ah wada shaqeynta wasaaradda taliska ciidanka asluubta Soomaaliya taliye shub ayaa yiri wasaaradda cadaaladda waan idin ognahay waan idin ogol nahay in wixii aan keenay aad isku sawirtaan balse aan gaarsiinina isku sawiri maysan aan dhahno taasoo muujinaysa heerka caadibada iyo xanaaqa weyn ee maanta ka muuqday taliyaha asluubta Soomaaliya wuxuu sidoo kale yiri magaca asluubta no dhaafa hanagu kalifina in aan wax badan sheegno maanta waan hor dhacay uu yiri taasoo idin ah jabaad kale oo culus iyo fariin adag oo muujinayso heerka khilaafka taliska ciidanka asluubta iyo wasaaradda cadaaladda Soomaaliya saaxiibyaal wanaagsan wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka tan iyo kulan dambe nabadgelyo